صومالي واحنا يدين عربنا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أوناكسن دمانتين ويلكستو أتشوكتان كسور دو هذا مركلة إيه بربار سما تشانل وهذه تشير آني دين كسو باهي برنامج يدو كسابسن بربار انت يتربية دو ناكسن إيه عرورتا إيه ولي بديري قلين توالدين تا واني قوان نصرع إيساء وهلكن دين كسو قبية برنامج يدو وحان دين لايه يسور دو هذا انتي نعسوب انتي هوري اللي تشوكتين وكمات سنتيهين تشوكتان كي نينا تصوت دورتين ان اتباهد بربار سما جانال كمين نقطان انت عصبية انت فيديو غان اركي دون تروحان لايه هاي كسو ميد نقطة وانتسو دويني ياهي باهد بربار سما جانال سيدا اد عدكي قبك دريمي سان بريهان نحوغا حانون بان كومقنا ان حمد باچرتي اد وفربادان او ادونكو دان ميلك لدوان كچرتي taas oo in sida aad naqleysan wadankii aad ugu badnayd ee meelaha kale oo ay ka mid yihiin wadamada Yurubna ka jirtay alxamdulillaah rabbil aalameen waan ka nabad qabaa waan ka caafimaad qabaa waan igana idin la joogaa ee soo noqday markan iyo barnaamijkan aan idin wadaa wuxuu noqonayaa cabitaanka biyaha oo la sheegay caruurta aan cabin biyo ku filan in ay ku keeni karaan amma ku iman karaan xanuun aad u farabadan oo kala duwan taasoo ay ka mid yihiin qaar aanan markii hore maskaxdeena kuba jirin ama aanan ku fikirayn in biyo la'aan tu keeni karto ugu horeyn waxa aynu eegi doonaa hadaba ama laga yaabaa inaad isweydiinaysaan maxaa looga baahan yahay inta in leeg oo biyo ah in uu ilmuhu cabbo goorma ayuu cabitaan ku filan maxay hadee ilmuhu cabbay iyo goorma aan yaanu cabin biyo ku filan hadaba halkan waxaan ku hayaa liis oo dhigaya ilmo walba da'diisa iyo inta biyaha looga baahan yahay inuu maalintii cabo ilmaha jira sanad ilaa 4 sano waxa looga baahan yahay maalintii inuu cabo 820 ml oo biyo ah ilmaha jira 4 jir ilaa 7 jir waxa looga baahan yahay maalintii inuu cabbo biyo lagu qiyaasay 940 ml ilmaha jira 7 jir ilaa 10 jir ayaa isagana waxa uu u baahan yahay ama laga rabaa inuu cabbo maalintii biyo lagu qiyaasay 970 ml ilmaha 10 jirka ilaa 13 jirka ah ayaa isaga looga baahan yahay 1070 ml oo biyo ah in uu maalintii cabbi karo ama uu helo maalintii cabbo 13 jir ilaa 15 jir ayaa laga rabaa inuu cabbo biyo qiyaastii ah 1330 ml hadaba marka aynu sidaas u qeexnay ama aynu u ognahay ilmuhu biyaha uu baahan yahay maalintii ee ku filan kara haddii aanu cabin biyo ku filan maxaa ku imaan kara iyo sidee ayaad ku garan kartaa ilmahaaga inuu aanu cabin biyo ku filan jirkiisa aanay ku jirin ayaynu markana ku eegannaa qaybta soo socota ee barnaamijka calaamadaha lagu arki karo ilmaha aan cabin biyo ku filan ayaa ah isla markiiba qaar aynu iska wada isha ku arki karna ama garan karno kuwaas ay ka mid yihiin dibnaha oo qalala dibin jab markasta ilmahaasi ka muuqda haddii aad aragto ilmahaaga oo markasta dibin jabsan si kasta oo aad ugu mariso ama faasliin ama wax qoyan aan marka ilmuhuna aanu xanuunsanayn way waxaan ognahay qofku marku xanuunsanayo in ay xumadu sidee markii dibnahayga ay ka dhigtay oo kale ee qolof badan saarayso kadibna laga yaabo diirku inuu ka dhaco sida isu yara beddelaan marka haddii ilmuhu aanu xanuun qabin aad mar walbana dibnihiisa ku aragta dibin jab ka muuqda waxay ka mid tahay calaamadaha caddaynaya inaanu ilmahaagu cabin biyo ku filan ama aad uguba
qofka gooyin laftirkiisa aan hadii ilmahaasi aanu cabin biyo ku filan waxa lagu arkaa inta badan in uu yahay ilma daalan oo daal ka muuqdo hadii uu in yar yar ciyaaro daalay oo kale wajigiisa waxa ka muuqdo ilko aan hadii uu wax cunay iyo hadii uu xanuunsanahayn iyo hadii kalaba mar walba waalid ahaan khaasatan hooyadu markay wajiga ilmaheeda saa u eegto waxay isleedahay waayo uu markasta ilmahaygu sidaa uu ilgo'san yahay maxaa ku dhacay waxaan aragnaa waalidiin badan oo leh laftu ka xanuunsanayaa baan u malaynayaa iyo hadallo la mid ah haddaba ilgo'a sidaasa oo markasta ilmaha yar ilgo dadka aan sidaasi u fahmahayn waxaan ka wadaa macnaha isagoo wejigiisu mar walba yahay mid u eg yahay mid xanuunsanaya ama mid murugaysan ama qof tabcaan wejigiisa ka muuqdo bal haddii jirto ilgo'aas kelmad kale oo soomaali loogu yaqaano ay lahjaduhu way kala duwan yihiin idinkuna meelo aada u kala duwan baad iga daawataan iigu soo qora ilgo waxaa loo yaqaana lahjadaha kala duwan ee soomaaliga marka ilmahaas waxaa lagu arkaya mar walba inuu sida wejigiisu yahay oo aad odhanayso laftu ka xanuunsanaya laakiin kama xanuunsanayo waxa keenaya biyo ku filan ayaanu cabin ilmahaasi aan biyaha ku filan cabin calaamadaha kale lagu arki karo ama lagu arko waxaa ka mid ah in uu yar yahay u fiirsigiisu markuu wax dhiganayo oo kale aanu ahayn qof focus ka saaraya wax dhigashadii oo kale oo uu yahay mid ay ku adkaanayso inuu wax akhris badan sameeyo aan awood u lahayn ama inuu waxaan aada u fahmo aan awood badan u helahayn haddaba markan waxaynu u gudbaynaa maadaama calaamadihii aad ku garanaysay kuwaa yihiin maxay keeni kartaa haddii ilmahaygu aanu biyo ku filan cabin ilmaha aan biyo ku filan cabin waxaa lagu arkaa had iyo jeer iyadiyo ay xumad qabato aana la garanahayn meel ay ka timid ilmihii oo aanad xanuun ku ogeyn hergab haynin waxba haynin oo aad arkaysa marar badan isagii xumadoonay ama xumad qabanayso waxyaabahaas haddii aad ku aragto xumadaas oo kale meel aad u saartana garanayn u fiirsa ilmahaagu biyo intee leeg buu cabaa maalintii waxaa laga yaabaa inay tahay waxa ku keenaya biyo la-aan waayo waxyaabaha biyo la-aantu keento qofku marka aanu biyo ku filan cabin ama ilmaha yariba ayay ka mid tahay waxa kale oo lagu arko waxa ka mid ay ku keento biyo la-aantu calool istaag joogto ah ilmaha oo aada ula dhibaatoonaya gelitaanka suuliga maxay ahayday saxaradiisuna ay noqonayso mid aada u adag oo ku dhegan qof calool istaag hayana waan iska garanaynaa in calool istaaga laftiisa ayaa keeni kara xanuuno kale waxa kale oo ay keeni karaan waxaa ka mid ah madax xanuun fara badan ilmaha oo markasta madaxay xanuunaya hay kugu haya ama aad ku aragto isagoo markasta madaxa ka cabanaya waa biyo la-aanta ayaa keenaysa marka waa inaad markiiba kugu soo dhacdo oo ilmahaygu biyo ku filan ma cabo ama aada u fiirsato inuu cabo iyo in kale waayo madax xanuunka waxyaabo badan oo kale way keeni karaan laakiin waa inaad ugu horeyn noqoto qof u fiirsada oo eega ilmahaygu muu cabaa biyo ku filan haddii uu ilmahaagu cabo biyo ku filan marka madax xanuunka waa inaad baaritaano kala sameyso haddii laakiin aad og tahay ama aragto inaanu ilmahaagu biyo cabin ama biyo ku filan waa inaad garata inay waxa ku keenay madax xanuunka tahay biyo la-aan ama biyaha oo aada ugu yar waxaa kaloo ku imaan kara jirkoo aada u qalala oo maxay ahayday ilmaha korkiisa oo haddii si kasta aad dhaashi u mariso dadka waaweyn laftoodu waa la mid adigaagana daawanaya ama aabba ahow ama hooyo haddii aad isku aragto jirka oo xoog kuu qalalan waxay ka dhigan tahay jirkaagu biyo ku filan ma haysto marka sidii biyo ku filan aad u cabbi lahayd ama ilmahaaga jirku qalalan yahay aad u siin lahayd waa inaad filowgeeda qabato insha allah tan ugu muhiimsan anigaygan iminka idinla hadlaya xataa aanan hore u hogeyn oo biyo la-aantu keento waxaa ka mid ah
waxa loo yaqaano ADHS ama af Soomaali hadii aan israhdo ku sharax qalqaalinimada caruurta aad u qalqaaliga ah. Horana aynu usoo sharaxnay barnaamijyo hore ugu jira YouTube-keena Barbaarsame Channel ayaa waxa ka mid tahay biyo la'aanta ayay ka dhalan karaan ilmaha oo aana concentration ama concentration waxa la yiraahdo lahayn waxba u fiirsanayn ka boodaya waxba dhageysanahayn hadalkii ilaawaya wixii loo sheego markiiba dhinaca iskuulka ay isla liitaan waxyaabahaasoo kale biyo la'aanta ayaa ka koo ah sida la sheegay markaa waxaan barnaamijkan inuu ku sameynayayba waxay ahayd inaad ku baraarugtaan in waxyaabahaasoo kale biyo la'aantu ay keeni karto kadibna naftiina iyo ta caruurta labadaba biyo ku filan aynu kula dadaalno maxay ahayd inagoo dhan aynu u baahanahay biyo aad u badan aynu cabno biyuhuna caafimaad fara badan ayay jirkeenna maskaxdeenna caruurteenna kulli u leeyihiin insha allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen oo biyo badan balanteen ay noqon doonto naftayda iyo tiinaba aynu cabbi doono biyo badan insha allah sheer garee waalidiinta kale ee soomaaliyeed meel kasta ay joogaan si uu u gaadho like-ta ka ilaawina haddii barnaamijkii uu ku cajabiyey oo daawanayso barnaamijkii oo dhowr boqol qof daawadeen inuu haddana 10 like haysto waxay ka dhigan tahay inaad aniga niyad jabinaysaan marka like badan baan idinka rajaynayaa insha allah iyo sheer fara badan aad baan idin salaamayaa intaan isugu imaneyno barnaamijkan oo kala ah waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.